waxa ugu horeen ilaahayna ugu baryayna una tacsiyeynayna inuu ilaahay u booga dhayo in allah subhanahu wa ta'ala een dibkii iyo dhaawici gaaray dadka masaakiinta ah oo aan anigu matalo ceelasha biyaha oo hantidoodii ay ku baabacday oo ay ku burburtay runtii meeshaas oo aan arkay xitaa cid u arxantay ama ka garaabtay oo xitaa TV-yadii rasmiga ahaa officialka ahaa ee dawladdu aanan lagu soo hadal qaadin oo aanan mas'uul ka hadlin oo hadda arkayseen wasiiradu waxay ku rafanayaan ayagoo dadka hantidoodii baabacsan tahay runtii aad iyo aad aan uga xumahay dadkaas cidna uma maqna ceelna uma qodna ilaahay waxaan leenahay ha u booga dhayo ilaahay hantidu ay ka baabacday oo ay beeleen salay meeshuu ka siiyey ilaahay ha ka soo geliyo runtii ceelasha biyaha laba dhacdo xanuun badanaa iskugu xigsatay boqol iyo sideetan guri ayaa la dudumiyey maalin dhoweeto oo kaga qabsatay dhibaato xagga ciidankii booliiska ahaa oo gobolka banaadir iyo ciidamo kale oo muxuu ahaa ii sheeg iyagana calooshooda u shaqaysanaya inay burburiyeen guryo dad leeyihiin oo sarahoodii iyo dhammaan la burburiyey oo arkayseen shacabka waayeelada ah ee marasta ah oo ilinta ka socota ilaa iyo hadda qaxooti ahaan ayay duurka jiifaan sharciyadoodii way haystaan sharci loolama imaanin dadka iyo iyaga islama xukuntamin dhan garsoor waa u dulman yihiin dhan kale waa u dulman yihiinoo inta lagu dhejiyey la yidhi kaamiradii ayaa haddana loo waardiyey waay haddii haddana qoladii inkaarqabayaasha ahaa ay gubeenne ambalaas inta loo keenay dadkii looma miciinino wixii ka baaba'ayo ka busba'ayo ka gubanayay lagama gaarsiinino xitaa caymis looma samayna waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeedu dhibkiin ma yara intaas iyadoo ay jirtaa haddana waxaa lagu soo rogay hadda canshuur barbersonali ah oo wax la dhaafaya aynan jirinoo wax kasta waa laga qaadaa la yidhi canshuurtaas waxaa laga qaadayaa caafimaadkii hooyadii saaki cunugeeda shuban biyoodka ku dhacay ee baxday ee caafimaad doonatay waa laga qaadayaa maskiinkii rootiga soo muxuu ahaa keliya $2-3 haystay haddoo wax iibsado qof kastoo wax iibsado waxyaabaha la yaab kaloo sheekada raqiiska ah ama dooda raqiiska ah oo madaxda qaar ay jeedinaya waxaa ka mid a EVC kama go-ays qofka EVC ilaa uu ka dhinta lacagta ma ku haysana saas ma ugu dheganaana mase waxba ku iibsana mar alla markuu damco inuu wax soo iibsado waa inay lacag ka go-o mar alla markuu damco marka runtii waa nasiib darro wasiiraduna waa aragtaa waxay ka hadlayaan waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah xildhibaanadii oo jooga maalintii la rabo baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa koorom ma buuxsamin maalintii la rabana waxaa la yidhaahdaa kooramka waa buuxaa 142-na ma dhaafo 142-a u yar 142-a u weyn kunaa u yar kunaa u weyn ma maqli jirteen ma dhaafto marka maanta xildhibaanadii mooshinka keenay saakay ayagoo kontameeye ah xafiiska oo ka badan waxay tageen xafiiska waxay tageen guddoonka saakaan tagnay 3 saacadood meeshaan joognay markaasaa inta laba wasiir hadda halkan soo istaageen oo hadallada dhan waxaa laysu meeriyaa ereyga ah yaa la siyaasadaynay ayaga dhan waa loo soo meeriyey maxaa siyaasad la yidhaahdaa war yaanan miskiinkan cabanaya la dhibin war waxaan sharci ha loo maro yaa la siyaasadaynin miya si ani biri ka maalin sharci fiiri aniga iyo guddoomiyaha dhammaan annagoo waxaa nimid meeshaan xildhibaanna isla ah markaas kadibaa midna asoo xildhibaan ahaayo wasiir noqday midna asoo xildhibaan ahaayo guddoomiye noqday guddoomiye inuu noqdo waxaa keenay codaa keenay doorashaa keentay sharciguu ku yimid sharcigaa qoran asagana asaa lagu kala baxaa kii wasiir noqday adduunka weliba waa mamnuuc xildhibaanadu inay wasiirra noqdaan barobaleemkaasay leedahay sababtoo ah nin xildhibaan ah nin wasiir ah haddana xildhibaan ah asagiyaa isla wasiir ah asagiyaa isla xisaabtankii ku jira yacni isla asagiyaa golihii baarlamaanka ku jira oo ah hay-addii isla xisaabtamaysa asaa ah isla asagiyaa wasiir adduunka waa ogtihin dalalkan diriska ah ugu sokeeyo ninka hadduu yahay xildhibaan hadduu yahay wasiir ma noqon karo hadduu noqdo waa inuu ka tagaa xildhibaannimada laakiin meeshaan maxay noqotay anaa dubtay anaa daangeystay usoo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahablas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo degaab stor iyo play stor abka dahablas internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ay nala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan
أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة